إن وح كاوي دي جو قاعد مركب كأس أستين أي كل دلك محاكمة إسلامي إحنا ما بشيء محاكمة ده لو جديد الحياة جديد وحياة هادتك إن دتك أو موريان تاع هادتك هلكي لجع اللي هو مدي أمني الله يرى إيو إن شريعة الإسلام كو رجع محركات كإسلام جاي كتاب على مدن أول جود كتاب مين إن شريعة الإسلام كل روح حكمه إن دتك سي سترتيب الله برا oo si sahlan loo baro in xukunka islaamkii uu yahay wax maartan xariis ah oo dadkii maartay kala celin kara oo kala badbaadin kara inuu yahay oo hagi kara runtiina marka saas darteedaas sagaashan iyo afartiiba iyo saddexdiiba ayay soo bilaabatay maxkamadaha islaamiga ahi labadii xataa qaar maartay soo bilowday marka waagii marka labadii kun markii dawladda carta la sameeyay iyadoo maartay runtii guul weyn ba laga gaaray oo xamar oo dhan la nabdeeyay iyo gobolkan la yiraahdo shabeelada hoose labadaas weliba aan ku fakarayna sidii wadankii maartay arintaa loo gaarsiin lahaa oo runtii aan wax ka bilownay oo maartay in dadkii maartay dadkii oo maartay ganacsadayaalkii iyo maxkamadihii ay ka shireen oo laleeyahay sidii loo gaarsiin lahaa qarsh in loo ururiyo maartay arintaas runtii loo bogey iyo dawladda carte la sameeyey dawladda carte markii la sameeyey haddeed xoogaa waano dhadhami weyday inaan niraahno ma yeelayno dadkii xoogaa dawladda la isaga oomana xoogaana dawladdaas dawlad soomaali oho dad soomaalihii sameeyeen oo macquul ahayd waan diintiina inay ka didsan tahay aan dareen inayse ka didsanayn aan dareemaynay ayaa marka waxay iskeeshadeen inaan niraahno waa laydin la shaqaynayna markii aan ku wareejinay maxkamadii adugu runtii kama ay faa'iideysan oo daqdigii caalamka iyo itoobiya iyo ayay xoogaa ayay suuntay arrintii socodsiin waayeen iyagii marka dadkoodii ay isku halaynayeen dad fiican waa noqon waaye dadkii maaragtay maxkamadaha ka samaysnaayo runtii waddanka wax u qabtayna ayagaa ka baqay saas darteeday marka iyagiina ku fashalmeen maxkamadiiba ku fashalmeen markay iyagii fashalmeen haddana waxaan isku daynay maxkamadii inaan soo celin maxkamadii soo celintoodii oo marka runtii haddana wax fiican qabtay laakiin ila heerkii waagii aan gaari ayuunbaa waxaa dhacday in nimankii runtii arrimahaasna sida badanaa gadaal waxaa ka socday itoobiya iyo ameerikaanka marka waxay isku dayeen marka nimankii warlooryaarka ahaa inay u adeegsadaan maxkamadihii oo yidhaahdaan meesha ka saara marka ilaahay marka deed mujtamacii oo khayrkii bartay oo dadkii bartay oo in wax loo qabanayo bartay oo ayagiina bartay oo hadda xumaantoodii bartay ayaa runtii noogu tegey annagoo iska baab masaakiin ilaahay ba iska hayno wax hadda aan ugu talagalnay aysan jirin ilaahay marka saasuu nimankii ku riday annagiina ilaahay saasuu nagu soo saaray wax ilaahay fadligiisa ay ahaayeen waxa annaga oo maaragtay karaanka iyaga ma aysan ahayn si runta saasay marka asaaskoodu saasu ahaa adinkoo gaarin hal sano ayaa dhexdiinni maantay waxaa ka yimid burbur waa shay iska caadiya oo nolosha bani aadamkuna waa ku salaysan tahayo dadka hawa iskaga jirta marka qofku hawo waa yeelan karaa marka saas darteeda marka hadda waxna loo warkana la kugu furo waxay ahayd labadaas arrimo ina la kala jabiyo iyo ina la waliixiyo marka ina la kala jabiyo iyo ina la leexiyo waxaan doorana marka kala jabka roon oo dadkii inagu kala haro aan roon midda kale waxa weeye gudihii alxamdulillah ma ay saameyn oo ilaa hadda waxba kama saameyn dadkii dagaalka waday waxba kama saameyn waxaa isku hareeraa la yidhaahdaa saddex ja oo jeebdoon iyo jagadoon iyo jihadoon haddii marka idinku hal sano jiray aada kala harteen raggiinii waaweynaa maarta aada kala harteen see baad u wada socon doontaan saddexdan jeer see ku wada socon doonaan kuna xorayn doonaan dalka adugu waxaan umalaynayaa qoraalina ma u ahayd middhaa taariikh badanna waad soo martay waxaa la yidhahda fawraadka iyo kacaamada iyo dadka gobolnimo doonka iyo waxaa la dhihi jiray maaragtay dad tareen raaco kale wa marka qolba meeli kaga degta meesha danteedu ku dhamaado ama awooddeedu ku dhamaatay kaga degta gunaanadii ka dhaa waxaa la yidhahda wixii rag kala gaara waa ka garaba in la wada hadlo qof walba ku tala gashay sida dagaalkuna uu yahay siyaasad dhiigdaadana siyaasadduna ay u tahay dagaal aan dhiigdaadana marka soo inaad garantaan kuma haboona oo soo in aad tanasur samaysaan kuma haboona oo soo inaad dadka u nastaxaysaan baaba'aya soo kuma haboona maxaad u diidnantiina wadahadashaan
هي ودغاه سياسه وا صح ويان دغالكو اي كميت هي ودا هادلكو دغالكو كميدي هي لكن وحا جيرتا كيس كانو لبا اريمودو كو دحاي اي وح ويان وا ميده تلكوما دحاي اي مبادئ دي ان لهين كو دغال تگيني او كو سياسه دغالكا سياسيغا ان كو گلينينا وا خلاف سنه مركي حدا اي تل حميستين وح لي وح صحا او لو غرابي كار لغا غرابي كار ما ايسنكين سياسة ترتيد واي مركا دوغال ماشي ماشي حلو دو كتاقن تاي هالكاس وي تنكا لو حوويان دادكا دبكو دوارون دادكو دب بيسين رون صح واي وحا عادية جيرن ميلاها قاركو نحن كاشي اقاد جرتا حوويان ويل با إلا آبا ليجر مركا سيو إيش محاكا قادع مركا سيو هو يدي با اويين يار انتا اقلب بغضي اويين دير اي دورتوي اويين قابن انتا اقلب بغضي اويين دير اي دور سيوا يالين وحو مدعان هايستي مودعي اغا قادو يرسان ايش اسغا مودي مركاسن كدب اويو او هنتاس او هين يرو اسكا بابا ايس اهيد بو يير مركاس او هنتيد انت كنخداي اي مودعي يسو علسو اسن ايش اسكا مودي مركا او هنتي يريد انت اغلب بقدي اي تي ديرد يي دورتو يير عاطفه درتيد مركا هاد ارنتان وا سيدي يو كليتو واخ ويهان او هين دمانايس يي دب دماناي ويه دب كانو واخ ويه غوبنيما كدنبايسا كنا لونيا marka xurriyadda ayaa waxay keenaysa waqti dheer in lagu farxo laakiin haddii maartay oo hinta maanta dibka jira aad ka baqdido dagaalka deedid waxay noqonaysaa oo hin dheer in dadkii gala oo waligood aysan ka bixin marka oo hinta dheer baan dadkii kala baqayna oo hinta yar aan u dooreyna sidii wiilkaas uu u sheegay marka intaas weeye dibka ay maanta ku jiraan marka inay u adkaystaan si ay gobnimada rasmiga ku gaaraan oo aan isleeyahay hadday maanta guuleystaan mar dambe aan loo soo noqon doon haddaad ku guuleysataan marka halkankan haddaad ku jirtaan oo amxaarada iyo maarti dadka wataan ka baxaan dalka idinku ma waxa raftaan inaad ku maamushaan shariicada islaamka shariicada islaamka ku maamulkeedu khiyaari maaha وما لم يحكم ما أنزل الله فأولئك هم الكافرون الفرق سهد صوقفك مسلم كأي قفك مسلم كأهين سو صلاة وما دحيس سو لما يقفك مسلم كمحال وقرتا كار كيس سو ماهن إنو تكد سو كار ماه سا سو كلي تقفك دولد مسلم كان وحا أكار إن إلهي دين تي سو كحكم وابو كار كيد رمبوا كار كيد دولد إسلام وابو ساس كار كلو أول قادن كرو مسلم قادن كرانا بجرم marka islaamka iyaga hana loo daayo dadka iyaga raba waxi dadkii rabeey bay kala diray waa wax la yaab wixii anfacay kala diray wixii ay maartay u dhasheen kala diray wixii aysan isku khilaafsanayn kala diray bal gardarad inta leeg aan la yaabanaanag gardarad inta leeg aan la yaabanaanag